dadka falastiiniyiinta ayaa u baroordiiqanaya 16 falastiiniyiin ah oo ay dileen ciidamada Israa'iil. Ka falastiiniyiinta ayaa xusaya maalinta loogu magacdaray maalinta dhulka oo ku beegan 30 bisha Maaraj. Falastiiniyiinta ayaa bilaabay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in loo soo celiyo qoysaskii hore ee laga qixiyay guryahoodii oo haatan ku yaala dhul ay Israa'iil maamusho. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Master Antonio ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilkaasi. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadu ay xabada fureen kadib markii dhagaxan roobka lagaga dhigay. Jimcihii ayaa ahayd maalinkii ugu dhimashada badnayd dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin tan iyo intii dagaalka qasa uu bilowday sannadii 2014. Falastiin waa waddan ku yaala bariga dhexe ee qaaradda Aasiya. Falastiin waxa ay xuduud la leedahay waddamada Masar, Urdun, Suuriya, Lubnaan iyo Israa'iil. Falastiin waxa ay xuduud la leedahay waddamada Masar, Urdun, Suuriya, Lubnaan iyo Israa'iil. Markii hore dhulka waxaa deganaan jiray carab falastiiniin ah iyo yuhuud aad u tiro yarayd, waxaana lagu qiyaasaa in ay falastiiniintu ay gaarayeen in ka badan 8 milyan oo qof tirakoobyo la sameeyey sannadii 1979. Laakiin dagaalkii Israa'iil iyo carabta ayaa qixiyay falastiiniyiin badan oo ka dhigay qaxoontii, waxaana lagu qiyaasaa qaxoontiga falastiiniinta oo 4 milyan iyo 2 kun oo qof. Urdun waxaa jooga 3 milyan oo qaxoonti falastiini ah, Lubnaan 400 kun, halka ay waddamada kale ee carabta ay ka joogaan in ka badan 800 kun oo falastiin ah. Qaar kalena waxa ay degan yihiin waddamada adduunka sida Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Badankoodu waxa ay ku jiraan kaamamka qaxoontiga. Dadka reer Falastiin haddii ay hal meel wada degaan, waxaa la rumaysan yahay taasi inay yuhuudda ku keenayso warwar aad u badan. Sheekh Axmed Xasan, Swaab TV, Hargeysa.